وحنوناي متلايال صدر سين دد اي ديگان نو والبو ماشان فردي وحو متلا قبل امرهير صوماليه ايو متلا بل رمضان ايان وحن اداراني انان دلقا مثل حديثة ان كشاقينينو بل رمضان انا كو داراني ددنا ان متلنو وحصور تقل آنان اهينو عجيبة نين آنان دارانين لونا دارين مسوليد دلقان إنه يراد مسؤولية دلكان يوح مسيرجا أنا كليا كهلي أو كل لود دارين أوليه أنا كهلي مايو نين الله دارن بنا كصهلو أنا جو ماذا شو حلي يراهدو يوح حلي يراهدو ساملة السياسة ذات دت كأن بتلي ديان كأن بتلهو حي كليين ملها قف أصدر سدان مجر دت كأن بتلي ديان كأن بتل عدة أصدر سدان برلمان كو أنا waxa halkaan la keeno oo haa iyo may oo baarlamaanka ku kala bixiyay ayaan ku matalaa wixii intaas ka soo haro waa rag sheekaysan oo walaal ah oo fadhi ku dir ku jiro waxaan rabaa arimaha masiiriga ah ee kamid ah baarlamaanka ee dastuurka dastuurka meeshaana dabarkii ku xirnaa loogu furay halkaan aan loogu doodaya wax banaana ah oo dhowr nin waxyaalaha kala ajeeb ku xaq kamid ah ninkii 40 kun oo dollar dhiibto tendada taga oo qudbay hadii uu leeyahay saamileeda siyaasadeed oo dalkaana kamid ah way fududahay dadka si ay u noqdaan saamileeda siyaasadeed ee dalka waa in doorasho soo socota dhamaan aan diibna 40 kun hadii baarlamaanka 275 ee aqalka sare uu leeyahay waxba kama hadli karaan dastuurkii wixii la mid ah baranka kula soo heshiinayna waa arrin kale oo cajiib ah baarlamaanka halka la soo jeedinaa awooda aad leedihiin cid kale ha u dhiibana usha aad leedihiin cid kale ha u dhiibana waxa idinka aad dadkiina iyo deegaankiina aad ku mataleysaan waa waxa halkan in loogu shaqeeyo baahan waxa nasiib dara xilliban dadkii uu matalay golaha wada tashiga iyo waxa saamileed siyaasadeed nilu ugu jirin asagii la soo dirsadeen dhahay aniga dadkiiga ma matalay halkaas loogu soo adlo wax masiiriga kaasa nasiib dara waxaan leeyahay gudoonka waxaan u soo jeedinaa dooda lagu biri socota waxaan ku doodeynaa rag sheekaysan inaan noqono ma rabna waxaan rabnaa inay noqoto wax qaraar ka soo baxay oo baarlamaanka soo saar leeyahay dastuurka in baarlamaankan uu qaraar ahaan inuu asaga dhameystiro in arimaha masiiriga baarlamaanka lagu hadli karo nin walba oo dan ka leh inuu siyaasadda dalka hadlo xubin baarlamaanka soo qaatay inta soo fadhiisto laakiin baarlamaanka facebook ee beejka lagu leeyahay suurtagal ma aha in la yiraahdo anaka ka hadleen oo halkaas dadka lagu jiheeyo halkaana sharci ah halkaana nidaam ah aad iyo aad aan u mahadsantahay gudoonkan oo aan u mahadcelinay fursadaha waxyaalaha iska ii dhahdeen u dulqaata maalinba waxba liidku eedeeya maalin waxa soo saartaan wax Allah wax jira maahan dulqaadkan waa waxaan idinku dooranay xilbanaadana sharafta leena aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinay oo billahi tawfiq. Abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.